Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalahay oo meel joogtaan baa idin salaamay. Awwalu halati wafaa bi corona virus fi America fi wilayat Washington al-yawm. Waxaan rabaa insha Allah ta'ala kelimad yar oo kooban inaan ka yiraahdo cudurkan ee dunida wareeriyay ummadii oo dhan isku wada dhaxyaaciyay ee inaan wax yar aan ka soo jeediyo saddex qodob baan rabaa inaan u qaybiyo. Marka koobaad waxaan rabaa inaan ka macluum ahaan aan idiin sheego qofkii ugu horeeyay oo Mareykanka ee ku dhinta maanta ayuu ku dhintay waana gobolka aan degannahay magaalada Seattle Washington ayuu maanta ku dhintay. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob ama saddex qodob aan wax ka yiraahdo. Qodobka koobaad waxa weeye waa dilaala ama wuxuu ku tusinayaa maradkan khatiirka ee khatarka ah ee yar aan la arkaynin ee degdega u soconaya cajiziga iyo tabardarrada bini'aadamka. Rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, cudur kasta likulli daa'in lahu dawa, cudur waliba wuxuu leeyahay ee dawu leeyahay, qofkii garan iyo qof aan garanayninba. Taasi marka waxay daliil kula tahay inuu ayna bini'aadamku ayna garan karayn, inaynan tabartoodu meel gaadhsiisnayn ayay daliil kugu noqonaysaa. Ama cudurkan ee bini'aadamku waxa uu ku dhacay oo dhan waa wuxuu isagu galabsaday. Rabbi wuxuu leeyahay, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir, waxa idinku dhacaya waa waxaad shaqaysateen wax badanna alla wuu noo dhaafaya. Geeriduna aynama takunu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddaad guri dabaq ah ee qolka u hooseeya isku soo xidho ee way kugu dhacaysaayoo ma iska celin karaysid, qofku way haleelaysaa meeluu joogaba. Ummaddana dadka qaar baa dhulmigooda iyo dhibaatadooda laga yaabaa in lagu ciqaabayo, oo siduu ilaahayba leeyahay, wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaasa, fitan aan ku dhacaynin dadkii garabsaday ee dhulmiga sameeyey keli ah kuma dhacaysa ka dhowrsada. Laakiin ilaahay xamdigii rasuulka wuxuu yidhi, kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qof walba waxaa lagu soo saari doonaa sida uu ku dhintay ayaa lagu soo saari doonaa. Haddii adigoo xaaji ahaa ee aad dhimata, hadda cumrooyinkii iyo waddamo badan baa cumrada la xidhay, waad aragtay adigoo cumraysan oo dharkii qaba xaramka, haddaad dhimato ilaahay xamdigii waa wax lagu farxo wey. Maxaa jira xusnul khaatima ayuu ilaahay qofka waafajiyey. Maxaa jira adigoo qiyaamada waxaa lagu soo saari, labayka allahuma labayka leh. Marka qofka waxaa lagu soo bixin wuxuu ahaa, laakiin fitantu markay ka dhacdo dadkii dhulmiga sameeyey ee fisqiga badnaa iyo dadkii kale isku dhex jiray, kulli way wada asiibaysaa, muslim iyo qof aan muslim ahaynba waa lagu dhiman. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob oo kale oo midi uu yahay nasaaix, waxyaabo maaragtay aan dadka kula talinayno insha allahu tacaala. Maxaa jira argagax badan baa jira. Horta waa marka koowaadee qadarka ilaahay, dad muslimiina baan inagu nahay, qadarka alqadaa walqadarna waan ku kalsoonnahay. Waxaan ilaahay inoo qarinna inagu dhici maayo, meel kastoo joogtana geeridu iyo waqtigaagii dhaafi maysid qofuna. Taasi waxay keeni marka argagax iyo inaynaan inagu dhicin, alxamdulillah. Waa marka koowaadee waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in marka horeba dadaal iyo kahortag la sameeyo ayaa waxay ka fiican tahay inaad marka dambe ka tabatag aada samayso oo la isdaweeyo. Waxaa ka fiican marka horeba is-ilaalin in la sameeyo. Waxaana jira waxa la yidhahda tawakul iyo tawaakul baa kala jira. Yacni tawaakulku waxa weeye qofku inuu meel intuu iska fadhiista yidhahdo anigu waxba ma samaynayo, ilaahay baan iska aaminsanahay. Laakiin waxaa ka fiican allana aamin asbaabtana la imo. Haddaba asbaabta cudurkan ilaa hadda la sheegay dhakhaatiirtu maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa waa marka koowaada waxaa la yidhahdaa in la dhaqo gacmaha, lagu dhaqo biyo iyo saabuun waa waxa ugu fiican gacantaada inaad dhaqdo. In laga ilaaliyo intii suuragala in gacanta aa lagu taabto wejiga iyo indhaha iyo sanka iyo in lagu taabtana waa qayb ka mid a in qofku iska ilaaliyo uu isku dayo. Waxaa ka mid a oo kale waxyaabaha ashkhaasta iyo dadka cudurkani ku dhacay meelaha ay joogaan inaan la gelin. Ilaan islaamkeennu wuxuu ogol yahay oo iyagoo ka hortood laynoo sheegay meel wabaa iyo cudur ka jiro inuusan qofku aadin,
قفك ماشي جوان إنه سن كسر بحنا وسن إيمانين ودن كي كلا إن وحبق بين إنه سن إيمانين وعكلون ربعنا وقدر ضد كمال مهن دعوة حاجة رأذ ليس قدر درو وحديث صحيحة حديث صحيح الدعوة يمكن مروا البيها بوينه لكن ضد كمرك دبعت ضع أي تابطه أي وحوج هذان حديث رسولك كسر جنب جرا صلى الله عليه وآله وسلم ولي اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام إلهي بو كم جنجل يا قفكو وحل يدهدو عذرك برسكا يا عذرك الجذام كلدا إدتك جوجوية يا جنونك أوالدا يا ومن سيء الأسقام وعذر الله حن حن أردن أو كجرا كورونا فيروس أو أيدسكو كجرا أو كجرا عذر الله سرطانك يا مارتة وحيابا ووين أو كلاردن إدتك ديلو أردن وقفكو ومار وحيابها علامات كا لغو قرط الروح إنو هاي عذركو حالي طبعا دخاتير تا كهد لايا لكن وإنو سيدة هرقبك أوكالة حمد كل إنو قفكو ليا هاي إني عناها أوكالة أو حنون أو بلان أوليا أو كانو إنو رفور حنون أو يمد حنون بلان أسكو أركو بركا وحاها بون قفكا دي لغو أركو علامات كا سوكالة إن إسبتال هذا الله حليله إلهي سبحانه وتعالى هنا جبت باديو ضد كمسلمين تعبا ميل الجوعان بربه هنا جبت باديو الله هنا حفظيو الله هنا إلاليو وجزاكم الله خير أرجع أحيانا للسمينين وقدر كلا هنا الرأي اللي هنكون نقنه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.